bismi llahi raxmaan raxiim asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudan yaal marwoyin dhammaan jaliada reer puntland u k waxaan caawa isugu nimid shir gaaban oo warsaxaafadeed ku aadan marxaladda puntland eo kela guurka intaana u geligelin markaa barnaamijkan isugu nimid haddii rabiidmo waxaanu ku furnayna ayadaha qor-aankaah waxaana noo marin doonaa cabdi xaashi guley السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم خشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين yadicun allah wladin amnuu wma ykdcuun ila anfushum wma yshcurun bismi llahi raman raxim aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin marka ugu horeysa waxaan salaan qiimalo u dirayaa tiimka sida hagar la'aanta ah habeen iyo maalin utaagan maslaxadda iyo danta puntland oo la magacbaxay tiimka isbadaldoonka asaaskooduna yahay xaruntan dalkan ingriska london maxan ku rada u k In, salan kadib waxaa sidoo kalesanta udhiganta u dirayna ka hadlaya magaca tiimka dhammaan dadka reer puntland meel walba ay joogaan waxaana ilah uga baryanaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan farxad khayr io o o iyo maxaa ku iaa iyo xasiloni iyo nabadgely hormar ilah dankiis walalyaa aaw waxan isugu nimid wwuxuu kamid yahay kulanka ani kulamaa joogtada yani, ahaa timka sbedeldonku ay aabaa weyg mafariin baanu diray laba weyg ka hor caw kulan yag wuxu kusaabsan yahay fariintii labaad ee aanu dooneyna inaanu u diro dadka reer utla melwabaagoo ooau ahorma iyo iyo dn mada ree uland gaar ahaan guudahaanumada somaliyeed anaxaanlabaxnabeddon waxaa la isweydiinaya timka kanoo isbadodoon weeye maxaa maqan oo la raadinayaa maxaa jooga oo maxaan ku rahdaa yacni la haysta marka isbedelka aanu raadinaynay waxa weeye in ay puntland hesho nabad dhab ah oo gurig walba gasha oo cid walbay ay nabadgelyo iyo sharafta ay rabto ku seexato kuna soo toosto ko nabad baan rabna labo horumar baanu dooneyna saddex caafimaad baanu dooneyna maxaan ku irahda savor puntland healthia puntland wealthia puntland mar haddanu dooneyno marka puntland inay taa gaarto shanta sanno oo soo socota waxaanu isla garannay in loo baahan yahay isbeddel dowladdii hore waxbay qabatay waanu nidri waa caddaynaa mar walba waxaanu rabnaa marka meesha ay keentay dhiig cusub ejicusub wejicusb o kasi dhaaajim si meesha aan higsanayno iyo waxa aanu rabno iyo waxa anu istahilo u gaarno haltusalsoo aadan waxa manta puntladdibada uga maqan marka ugu yaraato kumaan iyo kumaaan dhalyara oo ku kala firiksan aduunka daacaladiis yurubta galbeed maraykanka kanada meel walba ilaa asia ilaa australia firiksan dadkaas aqoon bay soo baranaya aqoonta ays u soo baranayan wadamada ay joogaan u baran mayaane waxay doonayaan inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo umadoodii u bartaan si ay dalkan degaankn meesha u yaallo uga qaada aqoontaas ma gudbin karaan haddaysan dal iyo dagaan nabdoon haysan waxay u baahan yihiin dald dal nabdoon dagaan nabdoon waxay u baahan yihiin roll modal dhiirogeliya tusah magarans meesha ay joogaan iyo meesha ay uga dhaqaaqayaan iyo meesha loo socdo waxay u baahan yihiin roll model hawsha iyo aqoonta ay soo barteen gaanku siis gacan ku siiya oo badeelka edabada la qabta tiib cusub oo khidmayaal la doonaya isbedelka aynu doonayno oo ah inuu tusaale u noqdo umadda soomaaliyeed inagu isbedelka ruuxaddiisu myn waxaynu kaga dayanaynaa addu weynaha horusocodtka aynu kag dayanan inagu aan meel kaleba ka raadinba waxaynu kaga daynayna walaalaheena inau ku dhegan ee kelinka shanaad etobiya waad ogtihiin dhallin yaro ayaa hogaanka kelinka shanaad qabtay dhowrkii sano oo lasoo dhaaftayna isbeddelkii ay sameeyeen cid walba way ogta waxaan u baahannahay isbeddel sidaasoo kaleeta ah oo dhallin yaro hogaaminayso oo dad aqoon lihii hogaaminayaan oo ay yaqaanaan meesha ay joogaan meesha ay u socdaan meesha ay u socdaan siday ku gaari laheen ay u caddahay tallaabooyinka isku xiga oo ay qaadaya walayal puntlan mana sbedel bay ubaahan tahay horumar bay u baahan tahay nabad gelyay u baahan tahay meesha ay taagan tahay in aysan hal talaaba dib uga qaadinbayn u baahannahay inayn hor ga socono m dhigcusub baan ubaahannahay hogaan cusub baanubaahannahay narji cusub iyo waxaanubaahannahay ma horumarka aanu istaahilo higsanyno cidna gaasiisa dhowr jee banunirimarka qofk haduusan waxaka maqanra ma helo waxa naga maqan waa naqaanaa yaa noo keena wmarka waxaanu qaadanay oo noo wadamuuqataanagoo asanjelanga ahan intarn mnmurasaiin aaa ninka ugu haboon dhina karti dhina aqooneed hwaayo aragnimo dhinac walba inuu yaha maxaaku a dr cabdiweli maamed caligaas iyaa baanoo muaa cabdieli waxaan gu dheganahay waxanu ognaha kartidiisio aqoontiisa iyo didnimadiisaiyo daacadnimadiisa iyo sida ay uga goantahay dalkiis yo dadkisin hormarso

woidi salaamayaa dhamaanti inta meesha isugu timid iyo inta naga maqano aan iskurubka nahay iyo soomaali dhammaanteed waan salaamayaa ilaahayna waxaan ka barya naga hadalkeuma badna hadal yar weyaan laba kalmood ama saddex kalmoodood ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan umadda soomaaliyeed inuu nabad siiyo nabadda waxaan u barayaa waxaa weye waxaan ogahay idinkuna ogsoon tihiin nabad wax ka fiican inan jirin haddii nabad la waayana wax hagaagaya inan jirin haddii nabad la helana wax xumaanaya inan jirin sidaa awgeed waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo xabad dhacaysa oo lagu dhammaanayo dhac iyo kaxooti iyo balaayo ilaahay baa ka hoosgelaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa إلهي وحن كبرينا ما شفي عن إلهي إنه قتوسيه وحان أويرينا محمد علي قاس إنه كسر دواده طور الشر ومش وشر عينه إلهي وحان كبرينا السجن هذا كسر بحه إن شاء الله والله حساب من دورنا نبض على كش غيو أنا وحان دوني نبض محمد علي قاس وحان دوني وحان نبض إنه هرسيده ما أنا دوني

odayaasha dhaqanka puntland baaqaasoo ku salaysan doorashooyinka ka bilaabanaya inshaa allahu tacaala mardhow puntland iyo guud ahaan xaaladda puntland caawa ay ku sugan tahay waxaana halkan marka ugu horeysa uga gudbinayaa dowladda puntland oo shan sano jirsatay oo hadda doorashadeeda laysu qaban qabinaya oo dowladdan waqtigeedu dhamaaday hadda waxay maraysaa gebogabo waxaa la joogaa xiligii ismada ywatigoodi ahadla wareegiailkbay marssadartismawaab kaalin mugleiaat wa ismada puntland oo sharaft badan oo khayrka badan waa kuwynu kusoo caanamaalay waa kuwii nabada aynu haysobuntlan isyo ta sanykahorb ilaa burburkii waa kuwaynu caqliga uga dambe w wnu raigaic yo hagidga dmb ruahaant wax fara badan oo rt ynu uga duwanahamit kle mark la fiiriyo

kow maxaa loo baahan ya waxaa loo baahan yaha inaad samaysaan qodobada soo socda ko waa inaad samaysaan so -so wa ina aad sa guddi aada iska dhex xushaan oo madax cismada -eh, iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiintu ay um -iyo, ka wada tashadeen guddigaas oo madax bannaan guddigaas oo qaban doona inshaa allahu tacaala oo u dhaxayn doona musharaxiinta iyo dhammaan bulshada reer puntland guddigaas oo amniga wadanka gacanta kusii hayn doona inta dorashada u dhacayso waa qodobka koobaad qodobka labaad waa inaad u istaagtaan inaad samaysaan guddi khilaafaad oo ummadu waxba isku qabanaysao xildhibaanaa jira o murannaa jiraiyo beela jirayo waxyaaba jiraye gudi khilaaf oo ka shaqeeya oo madax bannaan oo aysa dowladdu haba yaraatee lo kulahayn waa inaad qabataan saddex waa inaad qabataan guddi ka shaqeeya dhaqaalaha wadanka gacanta kusii haya oo dowladdu hadday gacanta ku haysa waa dhibaato dhexdhexaad maaha dowladdu waxay ku jirtaa tartan doorasho hadday iyadu dhaqaalihii gacanta ku hayso oo secuuratiga gacanta ku hayso doorasho xalaalo madax banaanadee meesha kama jirto saa darteed ismada waxaan ku adkaynaya waa inay arimaha shuruudahaas leh ay aad u hubiyaan waana amloo baany in laga taxadlo w arimaa keeni kara iskudheyaa buntland ka dhasha iyo khaladaad soo dhexgala arimahaas ismada waxaanka rajeynn inay ku baraarugaan gudiga secuuratiga waaina deg deg gacanta ugu qabtaan oo madax banaan oo u dhexeeya xukuumaddii hadda waktigeedu dhammaaday iyo musharaxiinta kale u dhexeeya oo waddanka haga secuuritigiisa oo laga amar qaato ko waa inay gacanta ku dhigaan oo sameeyaan oo si deg dega ay maarate arrinta ugu baraarugaan in la sameeyo gudi dhexdhexaad ah oo hantida qaranka gacanta ku sii haya oo mushaaraadka siiya ciidamada oo shaqaalaha mushaaraadka siiya oo ku kontroola agaasimayaash diyo gudoomiyyaasha bankiyada dakhliga dowladda kuna kontaroola inaan si khaldan loo adeegsan oo aan waafaqsanen sharciga inaan doorashada loogu adeegsan gudi ka taxdarana waa inay sameeyan isimada arimahaasoo dhan waa arimaha runtii mabaadiida ah oo ismada puntlan u xilsaaran yihiin oo laysku waafaqsan yahan oo khilaf ka taagnen arrimahaas ismadu waa inayse beerdarayn oo hadda ku dhaqaaqaan bismilahi raman raxiim habka aan caawa dharka u xiranahay waxaa u xiran jiray jahiliinti waqtigii casri jahiliya ee carabta dagaalka markay u gaashaantaan ayay sidaanoo kale u iran jireen dharka waxae aniguma dagaalamayo abwaanad qaranoo soomaaliyeed baanahay islamarkaasna original kasoo jeeda sideeda gobol ee puntland

mudug nugaaloo dhan inta ay reer buntland degaan ortawa maamulka buntlnd way u siman yihin qofkii ilaah uqora ayaan kusoo baxy inkastooangujela mbnsoo baxo hadhow waaa layii doqontu markay sii ordaysana waa fadaloweyna markysoo ordysanwaafoolunta buntlanya kugu dhicin gu dhima adhimay hashi dhoolahadba laba midigla dheelmo alalheshilbaa dhacay yay kugu dhicin laba midig hadheelmin mygdh hadaba digonaada niga hadaguwaa l isimdaaadnimada nwaaatma diirada budlan. buntlandbaaidin saan iyo asilonid dibsiyaaadana idinka uga dhereey mushaiintwaaogaha cagta siyaasada kadhiga waaad dhaqanbeeledbaatiiin asluub islaanimo beel ayaa laydinku ogyahay hadaydan uhiilin buntland beelaheeda musharaxna uhiilin maysaan wakti hayska dhuminina waxaa soo haray baarlamaanka aad keenysaan oo gacantiina ku jira shiksi uqalma oo wanaagsan oo mutacalina oo diinta islaamka wax ka yaqaan oo bulshada hagi kara bilaahi noo keeno waa idin baryany baarlmaanka lasoo dooranayo waxa weyaan anigu aan ogahay africa waxay ku salaysan tahay ha isku qaad gurigiina caruurtiina iyo caa'iladiina kitaab afar iyo tobank iyo boqolka laydin marinaya maalinta laydin dhaarinayo dalka iyo dadka iyo diinta waxa igu saddex waahi inaan daacad u ahay after dadna corruption bilow guriga agay ku soo noqonaysaa wuxuu yii ninkii uu u yimid dadqalku oo cunuga kala cararay shala waa degsiime xumayd xalana waa orod gaabnad haatana waa aqoon xuntaay yay kugu dhicioo kutubka ilaay ku qaban tas mailhib waxaan u sheegaya shacbiga reer puntland yay inagu dhicin maalintuu yiri wiilka yarka ah oo yaanyada gada oo u dulqaadan waaye dhibkii tuniis ka dhacay ibna caabidiin ahabi xora

كوالا تجي يا كوان تجي ولا كالجرين لاي وكوالا تجي او اقول يا هندا او هيليا دالين يا رضا صوب حتى يو هاد تاجا او هيليا وحكالا انا روي دين شيجا وحراد عيو اسلامك انتنا لو اسكا دو شرعك اسلامك ولي جاي ماركين وداد أيه لكن واركي وداد عيال قران كوفاناي أيه العقبة ودورنا يا هاد العكتي يا حجات تجنين لجاداي اشنو يا جدا يا عدالا جادي تاس نوا تاس وما ديميد إن لو جد له شعب جبود له الأصلح إيه الأهل إيه الدم القديم إيه الدم الجديد ماشان ما تعلو حن وضنا برافسور إسلامه هدنا أن عد كدلين دكتور متعلنا هدنا أن عد كدلين متعلني دكتر دكتور إيمان له وأنا جو كيستك صباح عن شوراتك iyo en maxay hayto een en en dekaddeenna iyo airaboorkeenna waxaan haysanaa mutacalin u maciinaya danyarta iyo agoomaha عبد الوالي محمد علي جاس وحال اللي يري عبد الوالي محمد علي جاس باع عيطمي انت وابسيد لكور ساري وابسيد كالي وراني أبوانا دانا هاي وكسا نين اسلام الناك تيسا انت اللي صوت صورو نين اسلام هو كلا لو كينو كمبيوتر كينو او كامرا اللي دحق ليا وحال اللي ديجري ناك تاري داي وحي سميري سقوريا اسلامي دي مساجدية لقدمي مدحوينها بودلان iyo musharaxiinta aniga kulli buntlnd waaisugukaymid <laughs> inta bunld caaw ku hoyata waasugu kaymid laakin run baan sheegayaa madaxweynaha buntland gabay baa layiri wuu tiriyey codkiisiibaa la kor saaray madaxweynihiibaa wuxuu leeyahay maxaa iga galay buntland haddaan dolarkii ka guray ma u orane waa loo yiri arinta dubayl ka dhacday ee iminka cabdiweli la saaray muu oran ee waa loo yiri iyadoo looga dan leeyahay loolan siyaasadeed war nin kasto nin kasta wuxuu calaf ku leeyahay buu helayaa laakiin yaynaan isaga ciyaarin karaamada iyo sharafta iyo haybadda ilaahey ina siiyey isku tashada cabdiwali cali gaas iyo codkood siisaan haddii kale hihaym um matahi warakatu halkaan waxaan ka salaamaya shacabka soomaaliyee dhammaan meel kastoay joogaan gaar ahaanna waxaan salaamaya shacabka reer puntland ee sharata iyo karaamada badan

بطلان وحيلا ده صلديك يحفز عن شورت اللوغة هذا ميل دتك اللوغة هروا أما عن أم لوغة تلاجيل سكودع تد خاصة مع بابور كل لوغة هروا دقمة عن هذا واي حفزك عن شورت الدقمة بورتلة سبب تجارك أنت اللوغة واحد مركي دتك شعبك بوتلان بطلان قبل كسته أي چوغان. la arkay miisaankooda iyo miyirkooda inuu siinayo inay doorashadan no si xora loo galo guushuna ay markaa ka wareegi doonto dawladda hadda jirta dawladdu markaa waxay raadisay inay hab qabaa'il hoosta ugu soo dejiso oo ay markaa aragto inay qabiilada qaarkood ay iska hor keento si doorashooyinku aysan xalaal ugu dhicin waxaan u sheegaynaa marka shacabka reer puntland inay ka waantoobaan arrimaha noocaasoo kalaa dabinka booraan dawacada la dul saaray oo la doonayo dadku inay ku dhacaan ama ay ku daataan waxaan u taagannaha inaan tusaalayno oo turxaan bixinno oo aantayayno dabin kasta oo la dhigo gaariga waxa garowe loogu ceshay in beesha mudug degta ay markaa baresharkeedu kaco jawaabna ay ka bixiso beesha nugaal degtaa laakiin anigoo ka soo jeeda deegaanka majamqarsho ee gobolka nugaal arrimaha noocaas oo kalaa marna nama khaldi karaan marna nama siri karaan arintaasna <muchas> waxaan leenahay waa inaysan mar labaad dhicin lagana fiirsadaa shacabkuna ay ka qaataan feinan sandareerada ladhigao ama dainladhig aaajirsanamadata kashan jira o ada aaumalaisbitaalada iu jabuti yaalo alhaan kasoo jeeda gobolka mudug gaarahaanna ka shaqmadatoadamamea plad

oouu ku akhriyay afka soomaaliga xilligu ahaa ee ra-iisal wasaaraha iyo shan iyo labaatan khudbadood oo international community hortooda ka akhriya o ingiliish ku akhriyey ayaa duuban meelaha aad ka heli kartaan haddii aan idii sheego websaydeada ay ku jiraan waxaan isku dayaynaa inaan soo uruurino soona saarno ma taqaanaa websaidada puntland ee dadku ay daawadaan bal fiirsha oo qiyaasa oo idinku turxaanbixiya oo ku arka hadal qallocsan waa rofesor jaamacadeed

xildhibaanada waxaan leeyahay waxaad haysataan in shaa allah imaan doona fursad kaali ah oo puntland ama aad ku noolayn kartaan ama ay puntland taariikh xun idinka raaci karto waxaad haysataan fursad khaali ah oo maanta ay musharaxiinta idinku jiraan ee rag laga rajo qabo puntland inay gaarhsiiyaan heerka horumar iyo nabadeed oo aan hiegsanayno

wayo shacabka puntlan maanta haddaad u doorataan cid aan masiirkeeda si wanagsanuga aayeywaaad baabiiseen waahacabiini waa caruurtiinii waadaliiusidneef la ogaasanyo aleo cadow fara badan ayay leedahay cadowgaas faraha badan maanta janis bay u haastaana ogaasanhayaan sida ay uga helilahayeen meesha ay doonam

nin mutacalim ah oo aannu soo tijaabnay soo aragnay sobalidu waxay tirahdaa ninkaadkaba ka tolonasa kawiisa la fiirsha cabdiweli maanta nimaanu baranayna maaha hal sano iyo bilo uu soomaaliya xukumay ayuu wuxuu amar ilaahay ka dhigay waxaan suurtagal ahaynbuu suurtagal ka dhiga

oo odayaasha sharaftula ay soo soo cidoono ka fiirsada maanteeto puntland cidda aada u dooranaysaan inuu hogaamiyo afarta sano ama shanta sanoo soo socota cabdiweli waa ninka ugu haboon aalam aleu ma ubismi llaahi ramaan raxiim asalaamu caleyku raxmat llahi wabarakaatu waxaa alkan ka salaamayaa dhammaan tiimka sbederdoonka oo muddadii lix bilood u dambeysay jihaadka ku jiray oo caruurtoodii iyo maatadoodii iyo maaragtay waktigoodiba u huray inay buntland sida ay tahay wax ka bedelaan badi intaas waxaan rabaa inaan kelmadayga ku aadan warmootiyeedka fox ku saaro dhowr shay maanta waxaa war saxaafadeed soo saaray guddoomiyaha gobolka nugaal ee magaalada garowe galabta markay dhinaca soomaaliya ahayd labadii doornimo wuxuuna warsaxaafadeedkaasi ku aadanaa jawaab uu ka bixinayay dhacdadii ka dhacday burtinle gudoomiyuhu wuxuu sheegay in gaariga wiiyasha lagu laayay qaarna lagu afduubay oo madaxtooyada lagu haysto dhexdeeda inuu ahaa gaari si qaldan ausoo gala buntland canshuurna aan macnaha laga qaadin su-aasha markaana isweydiiye waxaa weeye gudoomiyuhu goormuu ku biiray wasaaradda maalida buntland gudoomiyuhu goormuu ku biiray hay-adda hanti dhowrka puntland gudoomiyuhu goormee ayaa laga wareejiyey xilkii gudoomiye nugaaleed oo uu e da u wareegay inuu noqdo hay-adda odhintika ee dabagalka canshuuraadka dawladda ayaan darada marka meesha ka jirta waxa weeye sistemka hadda puntland ka jira iyo maamulka ka jira puntland institutioniska siday u shaqeynayaan baa gebigooda isku qaldan war guddoomiyahasoo ma ahayn guddoomiyihii xabsiga dhigay wiilashii u k ka tegey oo qaarkood curyaamiinta ahaa oo soo dhoweynayay ismadii puntland markay xamar ka yimaadean oo ugu horreeya cabdikaafi ninka xiree soo ma ahayn goormuu wasaardda maalida noqday war guddoomiyuhuusoo ma ahayn kii ergadii gobolka bari ka timid oo odayaasha nabaddoonnada ahi ay ku jireen u diiday koontaroolka garowe inay soo galaan iyagoo nabad raadinayay waa ayaan darro weeye marka qofka shaqada uu leeyahay inuu intuu ka tago shaqo uusan lahayn oo gacanta la galo waxaan si shurolda-aana uweydiinayaa maamulka gobolka iyo cidii haysataba wiilkii lagu afduubay gaarigii mushaax cabdul maamed algaas uu lahaa insharci daraaa weliba loo afduubay in xoriyadiisa markoobaad horto loo soo cesho waxaa loo baahanya marka isbedel isbedelku ilaahay a suurto gasho laakin gacanta shacabka ku jira shacabka xil baa saaran ismada xel baa saaran waxgaladka xil baa saaran waxayaan daraa marka in maantayto canshuurta reer puntland shacabkooda laga qaaday inta laga qadiyay ciidamadii sharafta lahayd daraawiishta puntland oo aagga mudug iyo aaga xuduudda sanaag iyo aaga xuduudda sool iyo galo kale ku jirtay laba sana iyo bar aan mushaar laga siinan iyagoo weliba baddayadu maraakiibta jriifka ay ka buuxdo oo xukuumada hadda jita lagu xamanaya inay contract qaadatay sidee askari laba sano xuquuqdiisa aan helin maanta logu caburin karaa shacabkar buntland askarta waxaan leeyahay xil baa idinka saaran dalkiina iyo dadkiina shaatiga iyo sharafta iyo magacada wantin buntland baa iska leh amniga dalkaa idinka saarayyaa laydin adeegsan musharixiintina ma waaa lea haraft kaaamadn xukumada way ku tumata n waxaa kami axukmada sbdsodhwe waxaana asuustaubad magaad london a eedamdbdiaman oo uuyii nin dambe imaamad qaata ofina wata sacal qorxoonna aata fadlanna ku dara anuma aoonsani xiaan baai maa baan idin aya aabayaahin baaihi jiritaankiinan wax ku nahay karaamadaiyadii baad aaminsan tihiin xukuumadda hadda jirta xukuumadd dalka badbaadinaysa maahan mas-ulidda aad leedihiin kaata shacabka nugaalada waxaan leeyahay buntland caasimadeedii baad gacanta ku haysaa buntland adinkee dowlad iinta annagana waadna metashaan haddii garowa lagu shiri waayo oo ay xor noqon weydo oysan umadda u sinaanin garowe waa lagu kala tegayaa caasimad buntlandna ahaan mayso butlandna adinkeediersanaysaa dad wax garanayaa tihiin kaca erayga ah ma bilaabi karno dadka ugu horboodi karno walahi bilai tliaakrna waxbaa laidinka weydiinayaa adduunkana karaamaxumaad ku noolaanaysaan caasimadda garowweye butland waa inay dhab ahaata waa na caasimadda ahaataa salaamu alaykum raxatulla barakaatubismiai maanaiim smillairmaaniraiim anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta amniga puntland oo waqtigan hadda u diyaar garoobeysa doorashadii madaxtooyadu inay ka dhacdo waxaa la hadlayaa guddiga nabadgelyada iyo ciidamada oo u sareeyo madaxweynaha puntland dcr cabdiramaan frohadiia manakelmadaas kusii gudbo dr cabdirmaan role waxaw pu shaniyo toban sanadood bay dhaaftay oo ay jirtay shan iyo tobankaa sanadood intii u badnaydna madaxdii soo hogaaminsabaad kamia agu aadiga madaeynaaailxil haduu wanaag leeyahay ama dowladihii hore ha noqoto ama midda puntland hanoqote waadsoo qabatay int badnaydasisaraebadsoogaaiwaxaan leeyahay maanta cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo wixii aad soo qabatay waxaa laaaga baahan yahay laba shay midkood inaad adiga oo guddoomiyihii guddiga nabadgelyada puntland oo madaxweynihii ah wakhtigaagii waxyar ka harsan yihiin inaad xilkii u hayso guddiga nabadgelyada oo aada musharaxnimada ka baxdo oo aad gaarsiiso puntland ragga doonaya inay ku soo baxaan ama isu sharaxaan kii soo baxana aad ku wareejiso iyo in aad xilka u dhiibto guddi kale oo aada mushaxrnimadaada xaq baad u lehdahay inaad ku tartanto laakiin ma dhici karto iskumaa darsan kartid inaad tiraahda anigaa madaxweynaha dalkii maamulaya musharaxana anigaa ah nadaam baa jiray waad ka warqabtaa doorashadaan hadda soo socota midii ka horreysay musharax baad ahayd rag baa hayay xilka adigu ahaa ninkii yiri dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa in guddi xor ahna loogu dhiibo arintaa marka waxa weeye sidii aad shalay u codsatay maanta adiguna u ma fuli haddii aad macnaha je doonaysid waxqabadkaagii iyo sharaftaadii iyo taariikhdaadii in ay mataqaanaa sidii a u ahayd ay ku dhammaato waxaan kugula talinaynaa si ehelnimo ah si puntlandinimo ah si odaytinimo ah inaad arintaas ayan sarmaseegto gelin khaladaad ya ba iskasoo daba dhacay oo isxigxiga taasoo adiga sharaftaadii iyo hoggaankii iyo nabadgelyadii puntnland wax u dhimaysa iyo wadajirkeedii eewaxaan ka codsanaynaa sidii dadkii igu horreeyay ba yidhaahdeen arintaasu inay intii ugu dambeysay noqoto inaad xil adag iska saarto in dadkii la xirxiray raalligelin laga bixiyo in la sii daayo gaadiidka musharaxiinta oo garowe xarunteeda aku xaniban xaq bay uleeyihiin sida la sheegay inay soo gataan baabuur wax ka xanibi karaa ma jiraan puna dadkeedu dabadiye gudahaba waa ilaashanayaan internationa nt waa ilaalinaysaa waxawe xagalegee wax gunti lageliy way ka weyntahay wa cidina ma qarsan karto pun sida hawsheedu u socoto inglwaa la yaqaanaa ortnkii burtinleh ninkii hogaaminayey iyo raggii u watay nninbaa loo yaqaanaa waxaweye waa caruurtaadii waa ciidankaagii waa maamulkaagii cimri dhagamaaday ceeb laguma sagootiyo waxaa kugula talinaa si ehelnimo ah watigii hada dowlada puntland jiritaankeedii wuu dhamaaday marka ceeb ha ku sagootiin xaqbaad u leeda iaad tartamto hadii aad soo baxdana waa kula shaqaynynaa hadii aadan soo bixino cidii soo baxdala haqad iladmo sii noolaano marka waxaan kaa codsanaya biil kaaga jeediaa inaad arinta xil adag iska saarto hadii kale waxaa <imitation> imaanaysaa ceeb iyo iyo io io iyo cimri dhammaaday oo ceeb ku sagoodisma adigana sharaf daray kuu noqonaysaa sumcad xumay kuu noqonaysaa mustaqbalkaaga dambey waxay u noqonaysaa xumaan caruurtaada iyo gurigaaga iyo dalkii aad intaa ka soo shaqayneysay oo u soo shaqayneysay bay dhibaato u keenaysaa waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid waana ku salaamaya adiga iyo ciidamadaada runtii rag badan oo sharafla oo la yaqaano

dadweynaha puntland ama shacabka puntland aad iyo aad baan inii salaamaya magaceygu waa mariin cabdibootan u k diasboro hawada waxaan iniin soo marinayaa salaan iyo nibad nabaddiinna waa inaad dhowrtaan isa alla nabaddiina waa inaad dhowrtaan dhibaatada iyo qulqulaha la wado jambalka waxa la falkinayo waxaaweeye maraaha w bixinina dadweynaha insha alla ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad isfahantaan oo aad abmaaadaan nabada marlaba marsadxaadba waaaraba reebuntland meel kastoo ay joogaan abadi aba inkastoo in aad looga hadlatcaaadlo a aintii cabdiweli caydiisaaaaiho xaladu kudigaoxiisaabadnad xaadaagwa dhuxa dgu aragn waxqabadkii buntland isagoo bni manayster ah aan la ogayn inuu soo bandhigay arimaha noocaasa ayaa looga dan lahaa qalqalo in la geliyo masawir been ah iyo been abuur ayaa dusha laga saara ma caytama mana qaldamo ilaahay baan qaldamin ilaahay weynaa oo waaxidahaa baan qaldamin wuu qaldami karaa balse loogama baran inuu qaldamo cabdiweli hadduu qaldami lahaa markuu khatarta galay oo la toogan lahaa oo la qarxin lahaa baa layidiyaa ku qarxiyey sadex afar jeer la weydiiyey cid qarxisa ma jidbdasiibbaa meaaitanakma warabo aaraamranaga houaiyo dad inuu timaamo madhicinin dhibaatoyink tirada badnaa oo uu soo maray ayuu ka ficiltamiaabllogama baranaxumo gm baranogma baran inu dadkalageeyo amarabaminij رجال ما قلدمه الحمد لله <تصفح> رب العالمين مرة بعد إيه مرة صدحات بوحان ليه ويلا شاء الله ناوعي كل الله حريستي كوه الله أفضو بي حقيا اللي تشوغه وادد موادلة وادد إيه حوله هذيبه، ديبا هلا سوء عليو سيش روض لأنا اسكو للربين شعب كبدلين بالله عليكم وإن بريينا راقها اللقاس ودايا تيرالك كوه ناوعانا هلا حفظه.

nabaddaas iyo wanaagaas inay dhinacooda ka ambaa qaadaan oo tusaale badan ay tusaan maxaan ku sheegaa madaxda maanta gabalkeedii dhacayo salaamu calaikum araxmatllahi wabarakaatu waxaan halkaan caawa aan la hadlaya shacabka buntland ugaasyada cuqaasha odayaasha caaqilada waxaan leeyahay buntland caawa buntland waxaan u rajaynnaa nabad buuxda idinka ayay gacantiina ku jirtaa ummad badan baa daawaneysa cadow badan bay leedahay maanta puntland uma baahno inay ay qaladaaso iyo rabshado ka dhacaan marka waxaan leenahay gacantiinay ku jirtaa ilaahay ka sokow idinkay gacantiina ku jirtaa idinkaa weligiinba talada hayn jiray inaa ugu talisaan sida wanaagsan wsalaamu calaykum waraxmatullah